dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-ka qaraaxo tuub waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka koobaad barnaamijadan ugu talagalnay inaan ku dhiirigelino dhalinyarada barnaamijkan wuxuu ka hadlayaa hamiga iyo rabitaanka uu leeyahay qof walba kuna soo dhawaada cinwaankeena ha ka niyad jabin hankaaga ama rabitaankaaga Oraahyada caanka ah ee laga soo xigtay shakhsiyaadka horumarka ka gaaray adduunka waxay u badan yihiin kuwa ka hadlaya dhiirigelinta. Waxaana ka mid ah saboolnimadu ma ahan inaad hal habeen gaajo ku seexato ee waa inay dhacdaa maalin aadan fikirin. Sidaas darteed waa muhiim qof walba inuu fikiro oo uu lahaado han ama hami sare sidoo kale aragtiyo kala duwan u la yimaado. Bill Gates oo ah milkiilaha shirkadda Microsoft ahna shaqsiga labaad ugu hantida badan ama ugu lacagta badan adduunka ayaa laga soo xigtay qalad kuma lihid inaad dalato adigoo sabool ah balse waxaad qalad ku leedahay adigoo sabool ah inaad dhimato Jack Ma oo ah shaqsiga inta badan aan soo qaadan doono sheekooyinkiisa iyo muuqaalada uu soo diyaariyay wuxuu isna yiri faqrigu ma ahan mid hantiyadeed ee waa inaadan lahayn hami sare inta badan dhalinyaradeena waxaan iska dhaadhicinaa haddii aan gaarno da'da 30 ama 40 inaanan waxba qabsan karin oo aan u baahanahay in nala caabiyo oo waxaa laga yaabaa inaan ku laabano caruurteena anagoo ka dalbanayna inayna caabiyaan qaabka aan u fikirno waa qaab ka duwan siday u fikiraan dadka reer galbeedka haddaba muxuu yiri Jack Ma mar uu la dardaarmayay dhalinyaro badan oo ka soo qayb gashay barnaamij uu kaga hadlayay hamiga sare ama in laga gudbo marxaladda dhibka badan waxaan u sheegay nafteyda iyo sidoo kale dhalinyarada marka aad ku jirto da'da 20 sano waxaa muhiim ah inaad ahaato arday wanaagsan waa inaad sugtaa ganacsiga aad barataa khibradaha da'da 30 markaad gaarto ama ka hor waa inaad lahaataa qofa ku dayato waa inaad aadaa shirkado yaryar looma baahna kuwa waaweyn sababtoo ah kuma wanaagsana kumana baranaysid prosesska waxaad tahay qayb ka mid ah mishiin shirkadaha yaryar waxaad ka baranaysaa dulqaadka waxaad ku baranaysaa riyooyinkaaga baro sida loo qabto hal mar hawl badan ka hor da'da 30 haas weydiin shirkadee ayaan aadaa ee waxaad isweydiisaa mudanahee ama yaan ku daydaa mudanaha wanaagsan wuxuu ku barayaa kala duwanaansho fiican 30 ilaa 40 da'da u dhexeysa waa inaad u fikirtaa si nadiif ah waa inaad u shaqaysaa nafsadaada haddii aad rabto inaad noqoto ganacsade dhab ah inta u dhexeysa da'da 40 ilaa 50 sano waa inaad samaysaa wax walba oo aad ku fiican tahay lagaama doonayo inaad isku daydo meel walba cusub inaad u boodo waxaa laga yaabaa inaad guulaysato balse mar walba waxaad halis ugu jirtaa inaad dhimato 40 ilaa 50 markaad gaarto da'da waa inaad ku fikirtaa maxaan diiradda saaraa oo aan ku wanaagsanahay inta u dhexeysa da'da 50 ilaa 60 sano waa inaad u shaqaysaa dhalinyarada ama dadka yaryar sababtoo ah dhalinyarada ayaa xilligaas samayn kara waxaa samaynaysa wax ka fiican waa inaad iyaga ku tiirsanaataa aad maalgelisaa aad xaqiijisaa inay yihiin kuwa fiican markaad gaarto wax ka badan da'da 60 sano waa inaad waqti siisaa nafsadaada aad aadaa xeebaha kadibna aad qoraxda seexataa intaas waa talooyinka aan inta badan aan siiyo dhalinyarada waxba ka walwalin 25 sano markaad jirto samee khaladaad kugu filan waad dhicaysaa waad istaagaysaa waad dhicaysaa haddana waad istaagaysaa khaladaadkaaga badan waxaad ku baranaysaa waxyaabo fiican anna waxaan ku darayaa sheekadan haddii aad gaarto da'daas ama cimrigaas waa inaad raacdaa talooyinkan ilaahna tala saaro waajibaadka allana ha hilmaamin insha allah